iskuduwaha barnaamijka ama iskaashiga Djibouti iyo gobolka Koonfurta Faransiiska ee madaxweynaha ee igmaday aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya aniguna inaan sharaftiisa ilaaliyo oo madaxana iyo wadankeenaba sharaftiisa ilaaliyo baad ila gudoon السلام عليكم دولة جونا وفرنسيسكا ذكرنا جونا فرنسيسكي جيبوتي إسكاش وين بكرد حياة قديمية الواحد كانوا يجرا إسكاش ورخصنا بكرد حياة جيبوتي يا جبر كلوي قالوا ريجيو بروفانس ألبكود دازيو أرنتي إن دوروين وكعيا ما تبينا جيبوتي إسكاش غاسي إيه هدبا إن إسكاش غاسي كرد حياة إن جبر كاسي كود دازيو إيو جيبوتي وإسكاش النوعية محاقب صمي واحد دون المرتي أم محمود دبر دبر وإسكدوها قرار إيه جيبوتي وقابرسان إسكاش غا جيبوتي إيو قبل كاسلو يغانو كود دازيغ إيكويا لا إيه فرنسيسكا waatay maxamuud ilaa hadda iskaashiga jabuuti iyo gobolkaasi loo yaqaan kodazir in maxaa u qabsamay arrimaha ugu waaweyn isku duwaha barnaamijka ama iskaashiga jabuuti iyo gobolka Koonfurta Faransiiska ee madaxweynaha ee igmaday aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa aniguna inaan sharaftiisa ilaaliyo oo madaxana iyo wadankeenaba sharaftiisa ilaaliyo baad ila gudoon hawshaana kaliye kama shaqeeyay waxay kala shaqeeyaa waxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kale hay'adaha kale ee dawladdeenaba oo kala wala shaqeeyaa qofkii ilaa taxmo qaban karo laakiin hawl madaxanaaya anuu xiriir u maanahay isku duwanahay dhoweeyanahay laakiin de garab waxaan ka helaa waxa weeyaan waa hay'adkeena dawliga ah ayaa ila shaqeeyo aad iyo aad waa ugu wala mahadnaqaya dhamaantoodba hadii aan soo laamo maxaa qabsoomay waxyaaladan nooga fadhiya weeyaan horta siyaasadda loo dhigay arintan iskaashiga Djibouti iyo gobolka Koonfurta waxa weeyaan siyaasadda ku saleysay waxa weeyaan siyaasad oranaysa inaa wax isweydaarsino inaa wax wadaagno aqoon khibrad dhaqaale ganacsi inaan wadaagno ayaa weeyaan wax dhan u socdo oo dowlad la caawinayo maahin laakiin maanta waxaa muuqato waxyaalo anaku aan madaxanay qarniyaal la soo nooleyn ayaa maanta Koonfurta imika Faransiiska yaa ka jira gaar ahaan arrimahan isbedelka cimilada marka anagu maanta khibrado badan oo ku caawinayno oo ayaa taalo oo maanta anakaba noso khibrad doonanaya marka saa daraadeed anakuna wixii aan khibrad iyo aqoon aan hayno inaan Koonfurta aan la wadaagno ayakuna wixii ay nala wadaagayaan aan isla wadaagno weeyaan marka wax weyn waa arin inaan wax wala wadaagno oo wax wala dhisno oo wax wala qabsanno ayay horta siyaasaddu weeyaan inaan waxna soo wala saarno waxna samayn karno ayay ku saleysan tahay marka hadii aan si yar oo kooban aan kugu sheego waxyaaladii qabsoomay waxa kamid ah iyadoo la tixraacayo siyaasadda loo dhigay iskaashigaasi Djibouti iyo qaybta Koonfurta ee Faransiiska waxyaalada qabsoomay waxa kamid ah aqoon isweydaarsi baan soo sheegay aqoon isweydaarsi ama tababaro hamo shirar lagu falanqeynayo madaxanaayay arrimaha aan soo sheegnay ee ka koo ay ku saleysan muxuu ahaayay iskaashiga
oo dhaxmaray wasaarada badan oo wasaaradahiina kamida iyo qaybo hay'ad badan oo gobolka kamida inta badan ay ku dhaxmareen wadankeena dhixdiisa qaybna ay ku dhaxmareen gobolka wasaaradahan waxa kamida wasaaradda arrimaha dibadda qaybta waliba la yiraahdo NCT diplomatiga waxa kamida wasaaradda deegaanka waxa kamida wasaaradda beeraha wasaaradda waxbarashada sare iyo cilmi baarista wasaaradda magaalinta iyo guriyeynta wasaaradda tacliinta wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka wasaaradaha soo dhan ee kulli sawiradana waad ku aragteen waxa barnaamij ayaa dhaxmaray iyaka iyo muxuu ahaayey qaybaha kamida gobolkani koonfurta faransiiska waxyaalo kale oo jira waxa weeyaan safaro waxaa jira loogu baxay ay dhalinteena aqoonta leh ee wasaaradaha kasoo jeeda qaarkood sida imika wasaaradda deegaanka wasaaradda tacliinta wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka saddexa wasaaradood gaar ahaan dhalin ama aqoonyahan ka socday ayaa gobolkani koonfurta yimiday siday u biirsadaan aqoontooda waxaa kale oo kamid a yani heshiisyo dhexmaray jaamacaddeena jabuuti iyo jaamacadda magaalada tuulon ee kamida muxuu ahaa qeybtani koonfurta faransiiska labada jaamacadoodna waxyaaladii ku heshiiyeen waxaa kamid a inay ka wada shaqeeyaan waxyaalada anagu gaaraan waxyaan u baahan nahay oo hadday noqoto in la aasaaso master ama licence aan baahi u qabno oo in jaamacaddeenu ay sameyso u baahan tahay waxyaalada aan iyakana aan la wadaagi karno ayay kamid tahay oo haddii ay masterkii aan jabuuti lagu sameyn karo oo macalimiintii masalan laga keeni karayo tuulon ayaa kamida maya e in dhalin anaku aan leenahay tuulon loo soo diri karo ay wax ka baran karaan ayaa iyadana meesha taala maya ina waxyaalo cilmi baarisa oo qeybahani isbedelka cimilada inaa laga wada shaqeyn karo ayaa iyadana ku jirta labada jaamacood ay wala kala saxeixdeen waqti dhow iminka dhowr lix bilood laga joogo waxaa kaloo jira waqti dhow waxaa iyakuna heshiis kala saxeixday siyaashida jabuuti ama hay-adda dhakhtaraha jabuuti oo muddo aada sanad ku dhow iminka la aasaasay iyo dhakhtarka weyn ee tuulon isaguna waqti dhow bay heshiis kala saxeixdeen oo in iyakuna waxyaalada isweydaarsi aqoon iyo tababar shaqaalaha muxuu ahaayey loo yaqaano dhibaqa mediku loo yaqaano ama dhakhaatiirtaba doktoradaba ha noqoto in ay iman karaan halkan oo wax biirsan karaan maya anaka inay dad noo soo diri karaan oo anakuna aan khibrad aan siin karno labada dhanba inay u socoto ayaa jirta waxaa jiroo kale hay-addaasi aan sheegayna ee siyaashida jabuuti ee dhakhtaraha jabuuti maamusha waxay kale heshiis la saxeixatay hay-ad kale oo weyn oo tababarka muxuu ahaayey kalkaaliyaasha dhakhtaraha oo gobolkan tuulon iyadana ku taala oo meesha u weyn ee faransiiska lagu tababaro dadka kalkaaliyaasha loo yaqaanay dhakhtaraha taana heshiis bay la saxeixatay ayadana sidaa oo kale in dadkeena kalkaaliyaasheenu inay dhukan iman karaan ay wax ku baran karaan qaar iyaka kamida oo xaggan tuulon jooga inay jabuuti iman karaan muddo laba bilood muddo saddex bilood aan la shaqeyn karaan kuwiina sidii wax la isku weydaarsado taaba iyadana kamida waxaa kale oo kamida waxyaalada aan noo qabsoomay waxaa kaloo jira haddana waxaan soo tilmaamay waxyaalada la yidhaha humanitaarka ama gargaarka bini-aadantinimada waxaa la yidhaaho bishii iminkaan kasoo gudubnay January 2024 waxaa noo yimiday ahayd dhakhaatiir ka yimiday gobolka koonfurta oo ay kamid yihiin kuwa wadnaha kuwa ilkaha kuwa caruurta kuwa mataqaana haweenka dhakhaatiirada caynkaasa gobolka dikhil ayaa gaar ahaan magaalada mulud iyo magaalada asceela iyo dikhil ayay ka qabteen kulley howl weyn 1,200 oo qof ayaa la daweeyey la eegay la daweeyey dawo la siiyey dawadeena waxaa looga iibshay weliba farmasiyadeena jabuuti ayaan ka iibinay oo iyaku ka iibiyeen waxyaalada qabsoomay
وحالا كميدا سفر بدن وزير وزير دولدة كميدا أي كوي مادين قبل كانوا ويجيران قيب أيكا سدائمكا قدوميها قبل كاني كونفورتا أوكرا وكي جيبوتي يميدي سفر عين كانوا ويجيران شرر بدن ونكا قيب قلي وزيرو وزير دينا كميدا وقبل كان كدعينا ويجيران هشيس كان كلاي شركتها قار كلولي هاي إن يدنا الحوجيو لا تردر قلينا ويجرتا وحان إمكا بيشان سبتمبر سوسع عطو شامبر دا كوميرس كينا هما ربطة قناعسي جيبوتي يربطة قناعسي مرساي واحي ورغانزين دونا شير وين والوقبان يو حاجان كونفورتا يكسو غيب قلو دونا شركة بدن وجيبوتي وحيالة دا عبا ايا كمي دا وحيالة دا نوقف سومي كلي وحنوان كتاقان ومالينا يا لكن ووح الله تعبان كروي المانتا مركا يكتيد وحيا لدى عن كوش شقين ووح مغضى و رجين ان انا انا سيحو جين هدو الهيرا محمود هدانو اما نوان وحلو قدوسي ابا المرين ان لغو شاقي حقابد ونكسن او فرنسيسكو كوحسي قاران مامرك قبل كاسي سيدا وشقادو هايشيد هاوشا سمدحولا جبوتي كل لي بي وعاد شاكتين ادو هبيس ابا المرين تسمدحولا جبوتي سعود عمر جيلي وعاد كورتا محمود maxay tahay baa loo dhakaraas waxa lagu qiimeeyay ama wax qabadkaasi la taaban karo ah su'aashaada saddexaad Hussein wadi aan isku dayna ka jawaabo horta shahaadadan maalka dhaweeyd la isiiyay de kulli waxay marag u tahay in hawl aan u hayno xaqiiqana aan u qabaneyno hagar la'aan iyo niyad wanaag iyo doonis oo waqtina aan ku bixineyno هذا حاجة جبوتي نقطية وده حاجة نقطة با أي كل مرق وطهي همبل يدانا دي وحا كل تدك ولالها جبوتي هما هيئات كالدولي وزارة لها يو كوة كالي انتو با وحا يقرأ يان ارتقى انا هول ان هايو ان نيد وناك سنة هاي نيد وناك نان كوة دو ارتوى دي والله اي والله قرار دولي دينونا و اي قرتي ايكونا و اي قرين سفارد دا فرانسيسكي ودين كينينا و اي قرتي رونا هانتي انا صوحويا كل وحبان الالنا يا وحبان دوريا هاوشانا مدحوينو و اي اقمدينا انا انديد هالكيجي انتو متخاناي اتالميلو ناندقابا دي انا هالكيجي جارسيا يان جعلهاي انا قو كل ايبا انا قو kiliga aan waxba qaban kareen oo u baahan in de hay'adka dawliga ee wasaaradahaasi inay garab joogaan oo ila shaqeeyaan oo ila la shaqeeyaan horeen waan u soo sheegay waana ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan de hawshaasi in meeshaasi maanta anu saddex sano waxa oran kara waa saddex sanadood oo baan naga dhaxeeyay Djibouti Faransiis waxa badan baan naga dhaxeeyay taariikh qoto dheer baan leenahay gobolkana wuxuu ka mid yahay Faransiiska wax badan baan wadaagnaa marka waxaan wadaagayno inaan xoojin karno wixii aan macluumaad iyo aqoon iyo khibrado ay isweydaarsan karno inaan si xoojino ayaa loo baahan yahay taada hayso tu kalena ku darso weeyaan marka sidaa baan ayaan rajaynaynaa duulaydaho حسين waxaan doonayaa inaan ku soo erlaamo arin ajeeb badan oo saddex sanadood aan la kulmay waxyaalada marka shirarka ka dhacay Djibouti ee aqoon iswadaarsiga iyo tababarada iyo su'aalo cilmiyeed lagu falanqeynayo ragga dhukan uga yimaada ee aqoonyahanka ee gobolkan ka yimaada ee dadkeena la kulma waxyaalada ay ii sheegay waxa kamida in dadkeenu tayadiisu waxbarasho ay aad u sarreyso dad aqoon leh yihiin dad khibrad leh yihiin dad ayakuba u baahan yihiin yakani ka yimid konfurta ayaa u baahan dadkan inay qaataan su'aal ayn kaas oo kale waxyaalada aniguna aan ku leeyba aan de u sheegay waxa kamida in waxaan haysanaba in dadka tahay wax kale haysan marka waxayaga wax ku biirsana maheen waxna naga qaatay inay jirin markaasi waxa weeyaan wadna yar baan nahay laakiin waxaan haysanaa waa dad weeyaan dad aqoon lahaysanaa aqoontiinaasi meel aan ku gaarno insha Allah taala
markaa sidaaba nuug yahay sida ha loo ogaado in dadkeenu dad aqoon la yihiin ay karti leeyihiin insha Allah ta'ala waxaan nasiib ku leenahay on ayaan ku leenahay dad wanaagsan baan leenahay dad wanaagsan ayaan leenahay aan ku faraadeyno dadka shisheeyaana inaan soo dhaweyno ilaa inta uu isagu na faragelinayo sida uu noo xurmeynayo aanu xurmeyno noocuu doonayaha maskaxda wuxuu doonayaa ku haysto waxaan jecelnahay inaan xidhiidh wanaagsan aan la yeelano dunida oo dhan madaxweynahana aada baan ugu mahadnaqayaa ilaahay khayr siiyo dee dhammaantiinba adigana aad baa u mahadsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda maxamed cali yuusuf iyo wasaaradaha kaleba dhammaanna aad baan ugu mahadnaqayaa kana iyo hay-aadka kale ee dowladdaba dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan rajaynaynaa insha allahu tacaala mustaqbal wanaagsan iyo khayr badan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu See you.